أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك سود الدنيا تعلد كجوكتان ملك استي حلك سيد انتهي وحن ذل لنا هاي جمعة ونحسن كنا سود هذا مركلة يبرنامج شذي اللي تحناها ايات كلا سعتين ايرو تي في يصير توسكا على دا فيسبوك برنامج كنا مانتا اينو وبلا سنة ما انو دا انو هالك كسي ودي دونو وبرنامج كنا وما عدرناي باها ايا بيرو برنامج كاسو عميد عاد وغروين اينو كو اسيني هنا ما عاد كده حلي دونتو مسلسلة برنامج كوحياوة بدن اوضو تيال قبتو وغان تيدا برنامج كا باها ايا بيرو وبرنامج رنتي مركا لنا علاقة ايغو اه برنامج عاد وحساسي اه حان بارسان وحياوة بدن او برشودة صوماليين ايسان ديار وحين اما ايسان دونين inay ogaato xaaladda ku sugan ama ay ku sugan yihiin ama marxaladihii iyo sooyaalka ay soo mareen barnaamijka baahiyo biro waa barnaamij sidoo kale taldabyo iyo dadka ku beeri doona laxow iyo urku taalooyin hore oo la soo maray marka inta aanan barnaamijka u gelin qaybta hore ee barnaamijkan baahiyo biro waxaanu ku soo qaadanay sabankii guratada iyo ugaaratada ayaynu ku soo qaadanay inagoo ka hadalnay qodobba ay ka mid yihiin koow yegleelida guddida ugaaratada oo aynu ka hadalnay qodobka labaad ee ka hadalnay wuxuu ahaa dejinta xeerka ugaaratada qodobka saddexaad ee ka hadalnay wuxuu ahaa dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada sidoo kale waxaanu ka hadalnay qodob afaraad oo asna ku astan xeerka ugaaratada iyo aarahda saddexda gurato ee kala ah caw gurato miro gurato iyo xabo gurato ayaanu ka soo hadalnay maanta marka isla cutubkii koowaad qodobkiisa cutubkii koowaad qodobka salabaad ayaanu maanta markaa insha allah halka kasii qaadaynaa oo ah guratada iyo ugaaratada oo isku biiray ugaarato oo dabato iyo kalluumaysato iyo noocyo badan oo kale oo ugaarato iyo gurato oo ah qaraabatada dadka soo qaraabta oo gatheriska la yidhaahdo oo iyagana isku biiray marka taasaynu maanta ka hadli doonaa inta marka aanan u gelin barnaamijkaasi araartayda maxaa inagu dhaliyey barnaamijka baaho iyo biiro ayaan doonayaa inaan bulshada ku habo dad badan oo dhalinyaro ah ama dad badan oo waayeelaba waxaa dhici karayso labada weedheed oon isku sidkan ee baahada iyo biirada inaysan garanayn marka waa qasab inaynu ka jagacsiino ama aynu fahansiino bulshada labada weedhood kow baaho waxaa loo isticmaalaa baaho waa gargaar ama waa qaaraan ama waa baaho waa asliyan baaho waxay ka timid waa baahi baahi taagan ayay asliyan baaho ka timid marka baahadu waxa weeye waa gargaar waa qaaraan marka dadka waxaa laga fishaa ama ehelka aad tihiin ama qaraabada aad tihiin inaad ka hesho gacan gargaar qaaraan marka aad u baahan tahay ama dagaalu kugu socdo ama cadow shisheeyaad haysaan ama cadowgu waa u badan yahay cadow abaareed baa jiro cadow xanuuneed baa jira waxaad uga baahan tahay baaho oo inay lagu baaheeyo oo lagu caawiyaad u baahan tahay taasi waa baaho biiraa kuu soo hadhay biiradu iyaduna waxa weeyaan waa baahadii oo isu beddelayso dhinaca cududa tusaale ahaan marka aad dagaal tegayso waxaad u baahan tahay cudud baad u baahan tahay haddaadan awood u lahayn inaad cadowgaaga wajahdo waxaad u baahan tahay in lagu caawiyo oo lagugu caawiyo cudud cududu waa maxay cududu waxa weeyaan waa ciidan in ciidan lagu siiyo lagu ciidmiyo oo lasukaa dhinaca joogsado ayaa ah biiro marka dadkii hore ee markaynu ishaynay cadowgii abisiiniyiinta iyo bortugiiskii iyo romaankii iyo greegii iyo tuugoo dhan iyo balaayo dhan iyo wixii cagaar kuutay markaanu ishaynay dadka soomaaliyeed waxay isweydiisan jireen baaho iyo biiro marka reeraha siday u kala awood badan yihiin ayaa biirada iyo baahadana looga heli jiray baahadaasi marka laga yimaado biiradu waxay tahay waxaa loo odhan sabankaasi ama waagaasi markaynu dadka ishaynay oo kamaynan helin xoog ciidan kamaynan helin marka baaho iyo biiro weeyaan barnaamijkeena magaciisa biiradu markaa iyadu way fara badan tahay marka gundiga barnaamijkeenan waxaa biira u ah saddexdan qodob ee soo socda kow qodobkan waxa weeyaan waa wadamada iyo dadyowga biiriyey soomaalida wadamada adduunyadii gumaystaha ka hor inta badan dunidu wadamo kala xadaysan
ama suuxdimo kale leh ama dee juqraafiga maanta sida adduunku u yaallo ma jirin, laakiin waxaa jiray nidaamyo iyo xeerar iyo dadyow xayndaabyo lahaa iyo boqortooyooyin. Marka waddamo ama dadyowgii xilliga aan ka hadlayno waa islaamka ka hor, waa xilligii dhalashadii nabi ciise 4,500 oo sano ka hor. Marka dadyowgii biiriyey soomaalida ama waddamadii kusoo biiray soomaalida oo noqday la soomaaliyeeyey oo loo adeegsanayo waxa loo lagu yidhaahdo somalization ama arabization oo ah soomaaliyeyn, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan qowmiyadaha iyagana biirshay ama kusoo biiray soomaalida. Qowmiyadahaasoo kasoo kala jeeda oo aan sheegi doono waddamada iyo waddamada jaarka iyo kuwa fog ee ay ka yimaadeen. Qowmiyadahaasi soomaalida iyo qabaa'iladeeda biiriyey iyaduna waa somalization, waa la soomaaliyeeyey. Qodobka gundhiga oo ah barnaamijkeena baaha iyo biira ee saddexaadna waxa weeye soomaalida iyaga isbiirshay beelaha soomaaliyeed ee inta dullaamay beelo kale ka mid noqday, kuwaasoo haddana inta meel kale ka guuray beelo kale ka mid noqday. Saddexda qodob ayaa gundhigu ah barnaamijkeena baaha iyo biiro. Labada qodob ee hore waddamada iyo dadyowga kasoo haajiray waddamada kale ee ina biiriye ee inagu jira xasaasi ma aha. Qowmiyadaha waddamada jaarka iyo dunida kale ka yimid ee soomaaliyoobayna xasaasi ma aha. Laakiin qodobka xasaasiga ah ee in badan ay khaylo ka iman doonto waxa weeyaan waa sida soomaalidu ay isu biirisay, sida qabaa'ilada soomaaliyeed 200 oo sanaba meel loo guurayay, 300, 400 intii la jirayba kolba meelba loo guurayay. Qabaa'ilada maanta soomaaliyeed ee jira ama kuwa balbalaaran ee dhulalka ballaaran iyo dadyooga badan leh iyo kuwa yarba intaba way isbiiriyeen. Marka halkaasi waa halka ay u dhintay barnaamijkeenna. Intaa markaan ka gudbo gundhiga barnaamijka iyo caraartayda, maxaa inagu dhaliyey barnaamijka baaho iyo biiro inaan bulshada usoo bandhigno xilliga ayada? Waxaa inagu dhaliyey 10 qodob oo hadda aynu markaynu daraasadeenna inoo soo baxay iyo qodobo kale, laakiin 10-kan ayaan maanta soo ayaan idinla wadaagaya. 1. Waxaa jira seelseel iyo sooyaal ummadda ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed seelseel iyo sooyaal xumo ayaa ku dhacday. Sooyaalkiiba la dhalan rogay, sooyaalkiiba waxaa laga dhigay waxaan jirin, dadkii waxa weeyaan meelo aysan u dhalan oo aysan ahayn ayaa loo raray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee nagu dhaliyay waxa weeye waa isirwalaac iyo mala awaal ku dhacay abtirsiintii ummadda Soomaaliyeed. Isirwalaac dadkii oo iswaayey oo isla oo ninba maaninba meel la gelinayo, iyo mala awaal niyo malaha waddan Hiblaayaan ka soo jeeda ama malaha annagu duriyaddaasaan nahay ama halkaasaynu ka nimid, weeyaan qodobka labaad ee inagu dhaliyay bal inaanu bulshada ragaa bixinno oon qodaxda ka gurno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan abtirsiin la tarjumay iyo hibo nin kale ku faanid. Dad badan oo Soomaaliya ayaa abtirsiintooda la tarjumay, abtirsiin turjuman bay wataan oo ay dadyoo kale leeyihiin. Marka waa abtirsiin turjuman iyo hibo nin kale ku faanid. Tusaale ahaan, dad badan ayaa waxay leeyihiin annagu waxaan kasoo jeednaa asalka jasiiradda carabta, awowayaasheen waxa weeyaan waa hebel iyo hebel iyo hebel. Dadka marka ay ku faanayaan ama ay sheeganayaan ama hibadiisa ay ku faanayaan waa dadyo kale oo aan Soomaali ahayn, isagana uusan gelin. Marka waa abtirsiin la turjumay iyo hibo nin kale ku faan, qodobka saddexaad ee aynu u cuskanayno sababta nagu dhalisay barnaamijka. 4. Waxa weeyaan waa dhaladiid, dheehdiid, sumadiid iyo dhuldiid. 3-4 iyagana isku sidkan. Waxa weeyaan waa dhaladiid, waa nin dhalashadiisi Soomaalinimo ee uu ku abtirsanayay magaca Soomaaliyeed ee martabadeysan ee uu Ilaahay u hibeeyey ee dhulka iyo deegaanka iyo cimilada iyo magaca isleh ayuu diidan yahay. Marka meel kale ayaa balag looga lulayaa. Dheehdiid waa nin midabkiisi diidan oo midab dad kale ama ummad kale ay leeyihiin ayuu isagama sheeganayaa. Sumadiid waa nin sumadiisa dheegay oo le anigu qoladan ma ahi ama halkan ma ahi ee waxaan ahay kuwa meel Hiblaayo lagu sheegay ama buugaagta lagu soo xarday. Dhuldiid baa jira, nin dhulka Soomaaliyeed diidan oo dhulkani ku mar walba u hibeynaya xumaan oo mar waliba mataqaan.
dhibaatada iyo rafaadka ka jira ee aanan marnaba wanaagga iyo muxubada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada Soomaaliyeed aanan ka sheekeynin kaana waa dhuldiid marka waxa weeye waa dhaladiid oo nin dhalashadiisa diidan iyo nin dheehiisa midabkiisa diidan iyo nin sumadiisa diidan iyo nin dhulkiisa diidan qodobkana waa qodobka afaraad ee astaanta barnaamijka waxa inagu dhaliyay shan xaraaradda qabyaaladda oo cirka isku shareertay oo xargaha goosatay maanta xilligan aan joogno sabankan aan joogno qabyaaladda degalka soomaaliyeed meelay joogaanba heerka qabyaaladdu ay marayso taariikhda marka aan baarno weli meer heerkaasi ama xaraaradda maysan gaar xaraaradda gaariga marka uu kululaado astaan ama calaamad baa soo baxda ku tusayso heerkaasi gaariga kuleelka halkuu marayo casaankaasi marka uu buuxsamo waa khatar inuu gaarigaasi uu ijiinka duqeeya ayaa suurtagal ah maanta soomaalidu waxaa la marayaa sabankan xeer inaanu duqayno maskaxda ayaanu maraynaa marka qabyaaladda loo eego marka qodobkani waa xaraaradda qabyaaladdu cirkaas ku shareertay iyo qabyaaladdu xargaha goosatay marka sababta aan marka qodobadan uu soo qaadan doono inaanu bulshada tusno waxaan ay ku faanayaan ama qofka uu ku baanayo ama uu walaalkii ku fogeynayo inay waxba ka jirin sababtoo ah reerkii aad daraad ahayd haddaad maanta u faanto daraad reerka tirsanayd ee aad gundhigooda ahayd oo aad abaanduulahooga ahayd oo aad wax la waday oo lagugu taamayay oo lagugu tirsanayay haddaad intaad ka digan rogotay reer kale maanta aad tahay haddii marka reerkii daraad aad ahayd aad maanta u faanto oo tiraahdo anigoo caynkaana anigoo laandheere anigoo kana waxa weeye waa ruwaayad iyo khiyaali iyo been taasna waynu ka hadlaynaa qodobka lixaad waxa weeyaan waa marin habaabin jaangoyn nololeed oo qaldan oo ummadda ku socota bulshada soomaaliyeed waxaa ku socda marin habaabin jaangoyn nololeed oo qaldan ayaa ku socota bulshadii soomaaliyeed waa la marin habaabiyey siyaasaddii baa laga marin habaabiyey dhaqankii baa laga marin habaabiyey dhalashadii iyo dheehi iyo sumaddii baa laga marin habaabiyey waxaa loo jaangoynayaa nolol aan jirin nolol mala awaal ah oo khiyaali ah oo maxalli dhala ah ayaa loo wadaa dadkii marka jaangoynta noloshaa qaldanna way ku socotaa iyadana waan u cuskanaynaa qodobada aan barnaamijkan usoo qaadanay qodobka toddobaad waxa weeyaan dadkii waxaa ku dhacay curun xumo oo daros ligan saadaal cakiran iyo saxan golojoog ah ama ardaajoog ah curun xumo waa maxay soomaalidu waxay dad hal abuur leh oo wax curiya oo suugaan leh oo wax walba ka hadla maanta dadkii soomaaliga xataa af soomaaligii baa sii lumaya haddaad u fiirsato degalkeenna dadka markay hadlayaan maanta soomaaliya tusaale ahaan dad u fiirsato meel walba ama siyaasi ama oday ama qofku doono af soomaaligii baa dadkii ka guuray gajaa gajaa ma garan karaysid ninkani waxa uu ka hadlayay sababtoo waagi hore ruuxa soomaaliga markuu hadlay wuxuu lahaa aaraar wuxuu isticmaali jiray duurxul sarbeeb maahmaahyo murti markaasuu gundhiga hadalka uu u geli jiray iminka qofaa meel soo istaagaya dad buu u khudbeynaya ama wax u sheegayaa wax allaala waxa uu qofkaas sheegayo inuu hore u socdo inuu gadaal u socdo ma garanaysid curun xumaa ku dhacday dadkeenni curun xumintaasna curun xumadana waxa weeyaan waa soomaaliya ka cararnimada labo odoros ligan saadaashii ama odoroskii fiicnaa ee siyaasadda ama nolosha wax lagu odorosayay ayaa ligan ligan waxa layaa sheegay marka waranka la tuuro uusan dhinacna u dhicin marka waa odoros ligan saadaasha cakiran iyadana waxa weeyaan dadku waxay filan jireen roobka marka la arko daruuraha la yaqaanay maluugta la yaqaano xidigaha dayaxa halka uu godadka uu fariisto xidigaha siday mataqaanaa iyo dayaxa isula falgalaan maalmaha saadaasha roobka hogasha gortay curanayso daruurta ama fadka ama rayada dadku waxay saadaalin jireen wax wanaagsan oo wax la oran jiray waxaa soo socda wax wanaagsan caruurta wanaag baa loo saadaalin jiray haweenka ooliyaha wanaag baa loo saadaalin jiray nolosha waxaa wanaag maanta wax waliba waxa weeyaan waxaa lagu saadaalinayaa xumaan ninka hadlaba wuxuu sheegaya inay balaayo iyo baas lagu soo foolleeda saxan ardaajoog ah saxanka marka la diro qofku ama waa saxan ama waa safar ama waa ilaalo ama waa aroor ereyadaasaa la isticmaali jiray saxankii marka maxaa la sahminayaa waxaa la sahminayaa dal meel dalsan oo xoolaha iyo dadka lagu furo oo wanaagsan ama waxaa la sahminayaa magaalo kale oo deegaanka ku wanaagsan dan magaaleeyo ama waxaa la sahminayaa dhul beereedka ku fiican saxankiiba ma jiraba nin walba meelbuu soo fariistay
wax nin kale qoostay ama walwalaaqday ayuu doonayaa inuu kula dhuuqo, ama waxaa la odhanayaa UN baa na caawinayso, ama NGO-yo tug oo dhulkeenu joogaa la sugayaa. Sahmin ma jirto, wax isku dayid ma jirto. Qodobkaasi marka toddobaad waxa weeye waa curinxumo oo daros ligan, saadaal cakiran, iyo sahan ardaajooga. Qodobka sideedaad waxa weeyaan xirfad ka carar, xarago ka carar, iyo xishood ka carar. Xirfad ka carar, xirfaddu waa waxa qofka nooleeya hanka iyo himiladu leeyahay, ku nooleeya sharafta u yeela, oo dhaqaalaha uu ka helo, oo uu u ah qaanad ama maqal yacni aan gurin weeyaan xirfaddu. Xirfad ka cararayaal ayaynu u badannay, xirfadaha aynu lahayn. Barnaamijkeena aad ka dhexeli doontaa qabaa'ilada Soomaalida, nin walba xirfadduu lahaa marka dagaalka la gelayo, marka nabadda la yahay, marka uu wax la agaasimayo. Qabaa'iladu xirfadee kale lahaayeen, macbudkii xataa asnaamta marka la caabudayay, dadku siyaabo kale gitay wax u caabudjeen islaamka ka hor. Xirfad ka carar weeyaan kaas. Xarago ka carar, xaragadu maxay ahaan jirtay? Xaragadu waxay ahayd wax qofka Soomaaliga marka la eegayo oo la tixgelinayo oo la qiimeynayo. Waxaa la oran jiray hubqaad ma leeyahay qofkan, codkar ma yahay, ku dhac ma leeyahay, gacan ma leeyahay. Yacni waxyaabo badan oo waxaa jira dadka marka hibada qofka laga hadlayo ama qofka golojoogala marka la dooranayo, boqorka, ugaaska, malaaqa, wobarka, islaanka, suldaanka, wax waliba qofka hormuudka ay bulshada ay ka hibaysato, waxaa la eegi jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inuu qofku hubqaad leeyahay oo uu yahay qof xaragooda, sababtoo oo qofka muuqaalkiisa iyo noloshiisa ay qurxoon tahay ayaa wax lagu soo hiran karaa, waxna lagu aamini karaa. Xaraga ka carraa marka la noqday, taasina waa mid ka mid ah qodobka sideedaad. Iyo xishood ka carar, xishoodkii sariigtii hayadii oo laska dhigay. Xishoodku wuxuu waxa weeyaan waa nolosha barkeed, qofku inuu wax ka xishoodo oo uu waxyaabaha qaar uusan geyn, oo uusan ku hadli karin, oo uusan taaban karin, oo uusan yacni shiili karin, oo uusan ka shawri karin ayaa jiray. Laakiin iminka ma jirto, xishoodkii waa la gabay. Wax waliba ku tumo, wax waliba sheeg. Marka qodobka sideedaad waxa weeye waa xirfad ka carar, xarago ka carar, xishood ka carar. Qodobka sagaalaad bulsho la dhalan rogo, bulsho dhalan rogontay oo haddana waxba aanan xeerinayn. Bulsho dhalan rogotay bulsho ahaan, markii hore xishoodka cararka qof buu ahaa, yacni firi buu ahaa, laakiin iminka waa bulsho. Bulsho waa wadar, waa ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan oo lasu geeyey oo aan waxba xeerinayn. Dadku ama dhaqan bay xeeriyaan, ama diin bay xeeriyaan, ama dhalashay xeeriyaan. Soomaalidu intay diinta soo gaarin, xeeray waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo caadada u ahayd. Islaamka markaanu helnay, ee aynu qiimaha iyo sharafta yeelanay, diinta islaamka waxay naga reebtay wax badan oo foolxun oo caadooyinka iyo dhaqamadeenna ku jiray. Laakiin maanta waxyaabaha aynu ku dhaqanno, wixii ay diinteenna kasoo horjeeday oo dhan ayaanu bannaysanay. Hadday dil noqoto, hadday kursi noqoto, hadday dhac noqoto, hadday boob noqoto, hadday masaakiinta xoolahoo la dhaco, haweenka ooriyaha oo gambada yacni raggooga ka dhinteen oo mataqaana guryaha laga saaro, waayeelka oo bannaanka la geeyo, masaakiinta oon loo turin, dadka bukaanka ama disaibalka oo aan loo nixin, dadka dhimir kale oo eyda iyo bisadaha loo tuuro. Waa wax kasta oo ay diinta inaga hor ay inoo diiday ayaanu ku dhaqanaa. Waa maanta samankan aynu joogno. Marka qofka hadduuna dhaqanna xeerinayn, diinna xeerinayn, dhalashana xeerinayn, waa maxay qofku yahay? Qof ahaantiisa maxay tahay? Waa waxba, waa qof maran, waa meel maran. Meel maran haddaa cillo usoo noqotana, dee waxa weeyaan dee waxba ka gurumaysid. Qodobka tobnaad ee tobanka qodob ee aasaaska u ah ana u cuskanay barnaamijka baahaya biiro wuxuu yahay waa dhigaal iyo kayd aan ugu talagalnay jiilasha dambe inay dambarsadaan ama u aayaan. Dhigaal waa maxay? Dhigaalku waxaa loo isticmaali karaa miyiga marka la joogo xoo, caanaha iyo hilibka ayaa loo adeegsadaa dhigaalka. Dhigaal waa saving, waa wax aad meel dhigatay, ood cunto cugatay, aad meel u dhigtay. Marka magaalo timid, dhigaalku wuxuu isu bedelay saving oo kale ah, inaad lacagtaada bangiyada ku shubato, inaad maxaligaada wixii aad qoratay iyo qoraaladaadii iyo buugaagtaadii iyo taariikhdaadii aad kaydiya u samaysato. Dhigaal iyo kaydin aan ugu talagalnay wixiinu soo dhaafay, wixiinu soo ahayn, sidii loo noolaa inaynu bulshada u weelayno ayaan ugu talagalnay. Tobankaa qodob
wuxuu saldhig u yahay ama sees u yahay barnaamijka baahiyo biiro. Waxaad la socotaan weli barnaamijkeena baahiyo biiro, aad kala socoteen Airo TV cutubka koowaad qodobkiisa labaad. Horeybana waxaan ka soo hadalnay qaybo badan barnaamijkan. Marka sida aan hore u sheegnay, saddexda qodob ee gundhiga u ah, midka ugu dambeeya ee ah Soomaalida isbiirisay, Soomaalida iscamirtay, isku milantay, waa qodobka ugu xasaasisan ee barnaamijkeena. Waxaa jira wax la yiraahdo labo ayaan markaa usii kala saarayna. Iyadana dadku markaad guud ahaan dheehato Soomaalida, isha sidaa oo la raacdo, haddaad tahay nin dad yaqaan iyo dal yaqaan ah, ama aad wax akhriday wax baartay, bulshada Soomaaliyeed siday isu biiriyeen, hareerahaaga iyo adigaba way ku muuqanayaan. Waxaa jira marka labo ugu mugweyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxa weeyaan ninna Soomaalinimada wuxuu ku yahay dhaqan, ninna wuxuu ku yahay dhalasho. Ninka markaa Soomaalida dhalashada Soomaaliga ku ah, halkaasii dhig. Ninka waxaan ka hadlayaa dhaqanka Soomaaliga, ay Soomaalidu dhaqan ahaanta ku Soomaaliyoobay. Dadkaasi waxay leeyihiin dhinac taban iyo dhinac togan, positive iyo negative labadaba way leeyihiin. Waxaa jira mushiiq askaris oo ama culimo waaweyn, ciidamo, siyaasiyiin, bulsho caadi ah oo dhaqan ku Soomaali ah, oo Soomaalida wanaag fara badan iyo qiimo fara badan iyo udaras fiican iyo waayo fiican la soo qaatay, oo ku suntan geesiyaasha ama dadka la qiimeeya ee Soomaaliyeed. Waana nin dhaqanka ku Soomaali oo Soomaali ah, laakiin dhaqanka calanka iyo ciidda iyo deegaanka ayaa Soomaaliyeeyey dad. Laakiin iyagana waxaa jira isla dhaqanka ku Soomaali ah oo weerada iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo diihaalka iyo barakicinta dagaalkeena ka socota dad wadaa jira oo dhaqanku Soomaali ah. Dadka liiskoogana waanu haynaa, qoomiyadahay kasoo jeedaan, wadamaday kasoo hajireen, intaba iyaguna waanu haynaa, waanuna sheegi doonaa insha allah. Dhalasha ku Soomaaligu isaguna waxaan u kala saarnay qaybo fara badan oo ah saddex lakab: lakabka koowaad iyo lakabka labaad iyo lakabka saddexaad. Lakabka koowaad, dhalasha ku Soomaaligu waxa uu jiray xilligii waaqcaabudka iyo baal iyo wad iyo isir iyo xilligaa la caabudayay. Lakabka labaadna waxaynu kasoo bilaabi doonaa wixii ka dambeeyey isgalihii adduunka isbeddelkii u weynaa ee ka dhacay, ee la oran jiray markii uu dhacay karkaar jabsashadii macrib dam ama biixireenkii weynaa ee Yemen ku yaalay. Markii uu burburay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay degalka Soomaaliyeed iyo juqraafigiisa. Isbeddelkaasi isagana halkaas aynu kasoo bilaabayna waa lakabka labaad. Lakabka saddexaadna waxa weye dhalashada Islaamka, wixii ka dambeeyey iyo ilaa maalinka maanta ayaanu ku xusi doonaa barnaamijkeena. Marka baahi iyo biiro aynu maanta ugu talagalnay inaan aaraar iyo gundheg iyo arrimaha isku qoofalan ee aanu ugu talagalnay sababta barnaamijkan uu muhiim noogu yahay iyo ogaanshaheeda, intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa wixii tala iyo tusaale ah oo ku salaysan qodobka saddexaad ee gundhiga barnaamijka ee ah Soomaalida isbiiriyay. Haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid ama aad baxayso, waayo Soomaalidu way is og tahay, waa wiilyaabtigii. Waa horaan u sheegay, 200 sano reerka Soomaaliyeed ee magaca martabad lahaa maanta reer kale ku jiraa, 500 sano reer ballaarnaa oo baaxad lahaa oo abaanduuniyaal lahaa oo abaanwarra lahaa oo abqari lahaa ayaa burburay. Maanta isagana wuxuu qaybkay, wuxuu ka mid yahay beelo kale. Soomaalidu markaa saasaa la isu wada ogyahay. Waxaa kaloo jira wax liyaado tolayn qaybtaasi Soomaalida isbiiriyay. Waxaan kaga hadli doonaa wax liyaado tolayn, isku tolid. Soomaalidu waxay tiraa cir tararay, tol ayaa tola. Tolka iyo qabiilkuna waa kala labo, waa inaan saa u fahna, qabiil iyo tol waa kala labo. Barnaamijkeena baahiyo biiro oo idin qaada dhiga anigoo Suuxi Fabrone, wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo diraysaan airo@gmail.com.
barnaamijka mid lamid inta aan kaga bixi doono. Waxaanu idiin rajaynaynaa wanaag badan iyo Soomaalinimo.